بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أدوان إذن سلام دمانتين waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo laba qodob oo update ka ah FX Primus. FX Primus waxay noo soo kordhisay program la yiraahdo Primus Synthetic. Programkaas oo kuu ogolaanayo in traderku uu ka ganacsado suuqa Forex 24/7 ama isbuuci oo dhan. haddii sabti iyo axad suuqu ahaan jiray fasax maanta suuq ayaa ku jira suuqaas loo yaqaano Primus Synthetic. Primus Synthetic waan qada dhigi doonaa muhiimadda uu leeyahay instrumentska lagu shaqeysto qaabka akoon lagu sameysto sida isaga diiwaan gelin baran doonaa. Sidoo kale waxaan maanta aan ku hadli doonaa isna barnaamijka oo la yiraahdo Primo Connect. Primo Connect isagana wuxuu leeyahay faa'iidooyin fara badan. waa meel qofku uu ku sameyn karo engaging, learning, trading, earning intaba meel aad bulshada ama community-ga ee traderska aad ku engage gareyn karto waxaana aad ku baran karto waxay leedahay education room. sidoo kale waxaad helaysaa waxa loo yaqaano loyalty coin. dhammaan waan idinka daba geyn doonaa update-kaas haddii ay baydmo. waayahay waxaan marka sharaxaynaa waxa la yiraahdo Primus Synthetic ayaan sharaxaynaa. haddii aad rabto inaad isticmaasho Primus Synthetic waxaa marka hore ay khasab tahay inaad account ku leedahay fxprimus.com. sidoo kale markaad soo log gareyso dashboard-ka aad abuuran kartaa. laakiin hadda waxaan ka fiirinaa xagga banaanka ka fiirinaynaa markii aad tagto trading. halkaas waagi hore waxay lahaan jireen akoomadaas classic iyo pro iyo zero demo bum iyo copy trading. hadda marka waxaa lagu soo kordhiyay Primus Synthetics. marka waan fiirinaynaa faa'iidooyinka uu leeyahay Primus Synthetics waxa uu yahay ayaan fiirin doonaa iyo instrumentska lagu isticmaali karo dhexdiisa. okay barnaamijkan la yiraahdo Primus Synthetics waa barnaamij qofku ama traderka access u lahaanayo suuqa asbuuci oo dhan. wuxuu shaqeynayaa 24/7 yani waa suuq leh volatility joogto ah. suuqa kan waanu fiirinaynaa qaabka uu u shaqeeyo iyo wuxuu ka sharci duwan yahay dhammaan suuqyadii aan naqaanay. spreadkiisu aad buu u yahay waa very tight 0.1 ayaad isticmaalaysaa spreadka. lacagta ugu yar ee la deposit gareysan karana waa $15 arkaysaan. commissionku waa zero, wax commissiona kama jiro. waxaad heli kartaa leverage gaaraya ilaa iyo 10,000. suuqa kan marka waxyaabaha qofka traderka uu ka faa'iidayo waxaa ka mid ah xagga pricing-ka ama qiimeynta. waa suuq ay ka jirto transparency aad u fiican. xagga execution-kuna waa very fast oo traderka halka aad ka furto ayuu kaga furmayaa oo yani ma laha gaab fara badan. suuqana inta badan marka saameyn kuma lahan slippage iyo gaab iyo suuqyadii caadiga aan naqaani ma ahan. suuqna waa suuq simulation ah, yani waa suuq metal ah ee uu ku diyaariyey brokerka la yiraahdo FX Primus. waxaan isleeyahay waa brokerka labaad ama saddexaad qaabkan oo kale diyaariyey. sidoo kale marka waxaad marka aad ku trade garanaysaa kaliya lacag kooban. lacagtaasoo loo yaqaano synthetic waa indices. waxay ka kooban tahay 16 instruments ayuu qofku ku trade garan karaa. mana ka heli kartid instrumentyadan trading view-ga caadiga ah kuma jiraan. waan arki doonaa halka ay ku jiraan iyo halkaad ugu tagi karto iyo sida isaga diiwaan gelin karto synthetic. laakiin marka hore wax yar aan aad uga sii sharaxno. synthetic marka waa indices waxayna soo bandhigaan fursado unique ah yani adiga gaar ku ah qofku markaas uu uga trade gareeyo. waana suuq sida hore aan u sheegnay simulated ah, yani uu diyaariyay brokerka. waxaana in badan lagu raaxaystaa pricing oo transparent ah. sidoo kale wuxuu leeyahay volatility oo joogto ah. ma laha challenge-yada kale ee yani dhibaatada ku haya suuqan kale oo yani waxba newska iyo announcements ka soo baxay waxba shaqo kuma laha.
sidoo kale waxaad ku raaxaysanaysaa teknolojiyadii cutting edge ama ugu dambeysay ayuu qofka ku raaxaysanaya. waa kan marka instrumentska iyo siday kala yihiin dhammaan instrumentska waa 16 waxaana base u ah intoodaba USD. lacag walba basekeeda waa USD. halkan waxaad ku arki kartaa sizing ama contract size mid walba ay leedahay arkaysaa. waxaad ku arkaysaa mid walba digitka ama pointeeda qaar waxay leeyihiin 2 digit qaar waxay leeyihiin 1 digit intaba isugu jiraan. waxaad arkaysaa oo kale leverage mid walba ay leedahay. tan waxay leedahay waa 500 550 600 something like that ilaa iyo waxa u badan 2500 oo leverage ah. sorry ilaa I mean 8000 oo waxa jirta leverage ah u badan oo lacagta base to leeyahay. okay tan marka xagga leverage ka kan waa average spread mid walba ay leedahay. margin call ka dhammaan waxay ka sameeyeen 100% oo wuxuu leeyahay call aad u fiican margin aad u fiican. okay marka intaas marka waxaa ku dhan sharaxaadda synthetica suuqa kan ay shaqeynaya isbuucii dhan. yacni forex-kii caadiga ah FX ay bixin jirtay euro USD iyo GBP aan naqaanay maahan aad bay ugu duwan tahay. soo marka waa lacag gaar ah oo synthetic ah ka kooban 16 instruments oo indices ah. qofka marka wuxuu marka si gaar ah ugu trade gareyn karaa maalmaha caadiga ah iyo maalmaha kale ee suuqa caadiga uu fasax yahay. qofku wuxuu awoodi karaa in markaas uu ka trade gareeyo ayuu awoodi karaa. haddaba saan isaga marka diiwaan gelino waxaanu aadaynaa dashboardkeena. yani we'll go direct to your dashboard. waxaad aadaysaa dashboardkaada. halka marka ay ku qoran tahay trading account aad furaysaa. waxaad furaysaa trading account waxaa leedahay plus. waxaad ka dooran doontaa create new account. markaad aad soo log garayso your members area markaad soo log garayso sectionkaas dashboardka ayaa sida ku qoran waxaad ka raadin doontaa meesha ay ku qoran tahay trading account. fur meesha ay ku qoran tahay plus iconka ayaad furaysaa. dan waxaa kuu soo baxaya menugan yar ayaa kuu soo baxaya. waxaad markaad ka dooran doontaa create new account. waxaad siinaysaa create new account. okay markii aad doorato create new account halka waxaad gashanaysaa referalkaada kadib waxaad dooran doontaa platform. haddii aad doorato platform MT4 ma arki doontid synthetic. haddaad doorato MT4 ma arki doontid synthetic oo kaliya waxaad arkaysaa akoonadii caadiga ahaa Primus Pro iyo Primus Classic iyo Zero iyo Bum kuwaas unbaa arkaysaa kaliya maadaama aad dooratay MT4. soo markii aad joogto halkan haddaad u baahato marka inaad furato akoon kale FX Primus waxay ku ogashahay inaad hal passport aad ku furato 5 account kuwaasoo isugu jira noocyada kala duwan oo ah Pro, Classic iyo Zero iyo Bum. intaba waad ku furan kartaa. haddaad waxaad furan kartaa 2 Pro oo kale iyo kuwaana min hal ah haddaad waad furan kartaa. waa markii tahay caadiga waxaa lagu ogolyahay inaad ka furato 1 passport with 5 accounts oo weliba is agyaala lacagaha isku diri kara dhexdooda ay samaysan kartaa. hadda markaan meeshaan u soconno maahan MT4 platformkiisa waxaan rabnaa inaan isticmaalno synthetic. soo marka waxaan u baahanahay inaan soo doorano MT5. waxaan dooranayaa MT5. markaanu doorano marka MT5 waxaan noo soo bixi doona Primus Synthetics ayaan arkaynaa. Primus Synthetics hadda ay noo muuqataa. then waan dooranayna waxaan saarnaa check. markaad check saarta kadib Primus Synthetics waxaad klik sii doontaa create. waxaad sii doontaa create. markii aad create klik siiso waxaa kuu soo dhici doona Gmail uu ku qoran yahay loginkaada iyo passwordkaada ayaa kuu soo bixi doona. waxaa kuu soo bixi doona login yani uu ku qoran yahay credentialkaada. waxaa kuu soo diri doona FX Primus waxay kuu soo diri doona this login waxaa ku jira passwordka. marka waxaa ku soo dhici doona password. sidoo kale serverkan iska fiiri wuxuu isticmaalaa Primus 1 ayuu isticmaalaa. soo marka halkan ayaad koobiyin doontaa waa login passwordka waxaana la aadi doontaa qaybta tradingka. haddii aad rabto si toos ah waxaad usoo degsan kartaa MT5
waadna loo garaysan kartaa, waadna oga shaqaysan kartaa qaybtaas maalmaha axadda iyo sabtida, ama waxaad ka dhex shaqaysan doontaa qaybta Prima Connect dhexdiisa. waan arki doonaa weliba website-ka ayaad inta loo garaysato waxaad ka dhex tiradgaran doontaa in the website. Okay, so marka hadda marka aanu fiirino Prima Connect iyadana sida u shaqayso iyo marka sida qofku uu isaga diiwaangelin lahaa Prima Connect. Okay, isla meeshii ay ahayd dashboardka qaybta hoose waxaa kaaga muuqanaysa loo yaqaano Prima Connect. Prima Connect markaad soo gasho aad soo doorato waxaad leedahay keligaa siinaysaa Prima Connect. markaad Prima Connect aad klik soo siiso wuxuu ku weydiin doonaa inaad jeeg saarto qaybta hoose kadibna aad soo join garayso. markaa kadib marka waxaa yani aad iman doontaa qaybtan ee home-ka ah aad iman doontaa Prima Connect home-keeda aad iman doontaa. marka waxaan fiirinaynaa sidoo kale home-ka Prima Connect iyo isagana waxyaaba uu leeyahay iyo faa'iidooyinka aad ka heli karto Prima Connect. Prima Connect waxaad ka dhex heli kartaa qaybtiisa home-ka ah waxaa ku dhex jira inaad fiiriso loyalty store-kaada coins-ka aad hesho sidaad uga faa'iidaysan lahayd ayaad arki doonaa. laakiin inta aanan sharaxin halkan wax yar aan ku laabto Prima Connect halkan ayaan kasoo sharaxayaa saan u aragna si kooban. Prima Connect waa social network oo loogu talagalay dadka ganacsadaha ah ee ka tiradgareeya suuqa iyo kuwa kale iyaguna partnerska isticmaala IP linkyada labadaba. waxaa lagu soo koobay Prima Connect inaad engage garayso community-ga, waxaad barato online aad samayso, aad tiradgarayso misana aad hesho adigoo markaas isticmaalaya affiliation ama marketing. waana meel markaas wax oo dhan la isugu kaa keenay, waa all in one hub ay isugu kaa yihiin. Prima Connect yani waa ecosystem oo powerful ah, just kaliya ma dhihi karno waa meel dadka isugu yimaadeen, laakiin muhiimadda aad ka helayso waa 4 qodob. inaad hesho suuqa real time inaad ka hesho insights yani aragtiyo. waxaad ka dhex heli kartaa Prima Connect signalo ay bixiyaan traders kuwaasoo experts ah, professional ah. inaad engage garayso aad engaging ku samayso traderada kale iyo industriyada kale weliba kuwaasoo dad khubaro ku ah suuqa, inaad yani si toos aad uga trade garayso suuqa, inaad ka faa'iidaysato toolskii ugu dambeeyay aad ka dhex heli kartaa Prima Connect. haddaba Prima Connect dadka traderada ah waxay ku leeyihiin faa'iido inay khibradooda ay sare u qaadaan, ay sameeyaan sharing aragtida ayagu ay qabaan ay soo post gareeyaan, yani sare u qaadis ay ku sameeyaan, yani ay monetize gareeyaan expertise-kooda ama khibradooda ganacsi ama khibradooda trade. sidoo kale dadka ayaguna IBs kale waxay ku faa'iidayaan in markaas ay sameeyaan influence inay soo jiitaan, ay yani client badan inay keenaan, networkooda ay balaarayaan si ay sare ugu qaadaan yani earningska ay helayaan. so marka Prima Connect waxay anfacaysaa labadaba dadka IBs isticmaala iyo traderska caadiga ah. Prima Connect waxay u shaqaynaysaa waa 2 qodob. qodobna wuxuu noqonayaa waxay u shaqaysaa 3 qodob ama 3 process ayaa ka xigta inaad kusoo biirto Prima Connect. marka hore soo samee sign up, soona connect garee Prima Connect. qodobka labaad waxaad samaynaysaa engaging. haddii aad samayso marka the more you engage the more you earn. haddii wax badan aad engage garayso waan arki doonaa sida engaging loo sameeyo. qodobka saddexaadna waxaad samayn doontaa trading ay samayn doontaa. so marka wuxuu ku leeyahay start connecting. halkan markaad ka soo raacaysaa start connect, markaad ka soo raacdo kadib ayuu wuxuu ku keeni doonaa qaybtan home-ka ah. waxaad imaan doontaa kusoo laaban doontaa qaybtan ee home-ka ah. okay, marka qaybtan home-ka waxaa inoo yaala halkan waxaa ku jira wax loo yaqaano check loyalty store-kaada, yani mar walbo aad activity aad samayso oo maxaan ku dhahdaa ama aad samayso
saaxiibo aad soo casuunto oo kale ama linka iska diiwaangeliyaan oo kale waa waxaad helaysaa haddii aad soo refergarayso two friends waxaad helaysaa wax loo yaqaano cash reward waxay kaloo leedahay monthly cashback 4 tilood ba aad ka qaadan doontaa marka all these benefits aad ka heli doontaa coinska aad heshidna waa coinan redeemable yani aad la bixi karto ayay ka dhigan tahay soo marka halkan waxaa ku jira activitieska qofku uu qaban lahaa oo kale soo marka halkan waxaa kow ka ah in qofku waxaa saaran kartaa profileka sawirkaada waxaa sanaysaa profile magacaad la baxaysaa darajada ugu horeysa aad qaadanayso waxaa loo yaqaanaa rookie saasay kugu socon doontaan darajooyinka mar walbo aad markaas hesho engagement iyo activity fara badan waxaad heli doontaa marka wax loo yaqaano LC oo loo soo gaabiyey loyalty coins marka coinskaas marka waa coinan aad la bixi karto kaash ahaan waa coin aad ku trade garan karto ay ka dhigan tahay halkan marka waxaa kugu qoran warbixintaadii inta post aad samaysay waxaad samayn kartaa post followers aad heshay intaadii aad u tahay following sida aad samaysatay pointyada aad heshay coinskii something like that ayaad heli kartaa okay halkan marka waa qaybta loyalty storeka okay halkan marka home marka timaado qaybtan waxaa yani wuxuu kugu siinaya waa announcements iyo wargelin oo kale waxaan aad ugu faraxsanahay inaan bilowno barnaamijka la yiraahdo Prima Connect waa social network halkaad akhrisan doono laakiin waxaan kugu soo koobayaa waa barnaamij haddii aad ku soo biirto aad heli karto coins kaasoo aad ku samaysan karto trading ama aad si cash aad oola bixi karto sidoo kale waxaad helaysaa loo yaqaan experience points oo loo soo gaabiyeen XP iyadoo qaabka lagu helo points aad ay u fudud yihiin waxaana ku helaysaa in rankio laga bilaabo from rookie ilaa grand master aad ka gaarto waxaa lagu siin doonaa XP ama pointyo markaas waxay ku xiran tahay engagement aad ku sameynayso community-da boostida aad la wadaagayso oo insight-ka suuqa inaad suuq soo falanqayso kale aad soo dhigto falanqayntaas aad dhahdo waxaan rajeynayaa in gool oo kale uu aadi doono jihadaas ama aad soo falanqayso waxyaabo kale inaad dad yani la soo wadaagto dadka ama inaad sameyso discussion yani waxa la soo dhigay inaad ka doodo oo kale community inaad soo dhisto something like that ayaa lagu helaa okay taas marka waa qaybta homeka haddii markaan usoo gudubno qaybta tan ee community-ga qaybta marka community halkan marka wuxuu kugu tusinaya waa leaderboard-ka yani mar walba wuxuu soo qaataa dadka markaas ugu sareeya leadka hayo 10 kor waxay ugu sareysa markaas yani helay lacagaha ugu badan ayuu soo qaataa qofkana ugu horeeya leader iyo taynta ay ugu horeeyaan 2205 oo XP ama point ay haysataa sidoo kale waa kan qofka kan hadda wuxuu soo sameeyay wax la yiraahdo wuxuu soo saadaaliyay X waa dahabka ay soo saartay yani saadaaliin wuxuu ku saadaaliyay shorts ama sell ayuu leeyahay wuxuuna leeyahay 3383 ayuu ka soo kici doonaa marketka waa saadaashiisan soo marka waxaan siin karnaa oo kale like ayaan u saari karnaa qofkan markaysa waxaan ku samayn karnaa repost yani postigiisii uu soo dhigay dib u post gareyn karnaa haddii aan rabno waxaan dhigi karnaa yani comment ayaan siin karnaa wax saas oo kale waan share gareyn karnaa soo marka kuwaan ku xiin activity-da qofka markaas uu ku helo loyalty coin-ka markaas aad bulshada ku samaysan engaging oo aad yani u like gareyso ama aad u share gareyso kale ayaa markaas waxay ka mid tahay engaging-ka okay ama adiga marka shakhsiyan sameyn kara post kan waxay dadkoodii waxay soo dhigeen like garay laakiin aduu shakhsiyan waa sameyn kartaa post oo waxaad dhihi kartaa yani waxaan rabaa inaan wax post gareeyo kale postkaas qof kasta uu arkaya soo marka halkaa imaanaysaa wuxuu ku leeyahay upload image daarbina image aad soo dhigto kale halkaa tagaysaa okay halkaa marka waxaad qoraysaa waxaad marka aad rabtaa inaad dhahdo post haddaad rabto inaad kusoo biiriso image la saaran kartaa then you post waad dhigaysaa image na soo gelin kartaa waxaan markaan imaanaynaa qaybta kan ee trade-ka ah horey waxaan usoo furnay haddaa xasuustaan account loo yaqaano synthetic-ga haddii aad rabto waxaad ku furan kartaa your MT5 haddii aad doontana waxaad la imaan kartaa this website waxaad la imaanaysaa waxaad leedahay trade
okay. Annaga hadda akoonka wuu nagu dhex furan yahay, laakiin haddii adiga uu kugu furan wuxuu ku weydiin doonaa password iyo wuxuu ku weydiin doonaa loginkaada. Halkan marka waxaa ku yaala lacagihii synthetic ahaa. Halkan yaala, halkan waa word listing. Lacagahan ayaad dooranaysaa. Wuxuu leeyahay trading view yar oo yacni aan ahayn midkii caadiga ah oo kale. Halkan waxaa ku yaala tools yar oo aan badnayn ayaa ku yaala, trade line-kii wixii la midka ah oo kale. Halkan waxaa ku yaala channel-ladii aad midkaad ku sawiran lahayd, rectangle-kii waxaa kale, Fibonacci-gii, taxes saas oo kale halkan ayaad ka heli kartaa. Qaybtan waa time frame-kii, halkan waa candles-kii, halkan waa hours-ka aad rabtid. So marka halkan marka waa website. This website waxaad awood u leedahay inaad ka furto new order. Inaad ka furato ayaad heli kartaa. Waxaad dhihi kartaa new order inaad furto. Kadibna lacagta aad rabto inaad geliso volume. For example kale waxaan haysanaa lacagta la yiraahdo dynamic 100. waxaad dooran kartaa dynamic 50. Okay, waxaad dooran kartaa dynamic 50. Okay, haddii marka aad rabto inaad abuurato order cusub, waxaa leedahay create new order. lacagtan ayaa waxaan rabaa inaan ka sameeyo order cusub. Simple. Stop step baad ka gelin kartaa. Si marka daarinta waxaad dhihi kartaa marka sell by market. Marka waxaad dhihi kartaa sell by market. Then wuu kuu furayaa. Then waxaa kuu muuqanaya lacagta symbol-keeda, ticket-ka aad ku dirtay, time-ka aad dirtay, type waa sell, volume-ka, halka price-ka aad ka gashay oo kale, iyo profit-ka intee wado. Haddii aad rabtana waad iska xiri kartaa normal. Okay. So marka hadda waxaan ku dhex jirnaa synthetic. Waxaan ka dhex taragaraynaa website-ka dhexdiisa. So marka these instruments waxay shaqeeyaan 24/7. Ma laha maalin fasax ay galaan inta badan. Sidoo kale suuqan wuxuu xor ka yahay ama free u ka yahay news-ka dhaca, manipulation ma jiro, no slippage, no gap. waxaasoo dhan waxaad ka tahay free. Waana suuq simulation ah. So marka waad ka shaqaysan kartaa. Okay, then waxaa noo soo haray qaybteena kale line-ka. qaybta marka online section-ka halkan marka waxaa hadda meesha ka rabto aad ka aadi kartaa. Halkan waxaa ku yaala technical analysis, qaybta muxaadara trends-ka, trading ideas maad rabtaa. waxaad rabto reversal patterns-ka maad rabtaa. Jamuka indicator-ka maad fiirinaysaa. So marka RSI whatever aad xiiseynayso aad aadaysaa, waxaad siinaysaa click. Ama waxaad daawan doontaa tutorial-kiisa, ama waxaad aadi doontaa PDF-kiisa. Then halkan marka waxaad ka arki doontaa education-kii caadiga ah, waad ka soo baranaysaa normal. Halkaas waxay ku siinayaan qayb education ah. Haddii aad rabtana qayb video ay leeyihiin oo aad ka daawan karto dadka experts-ka oo falanqeynaya suuqa oo kale waad ka soo fiirin kartaa. Okay, qaybtan kalena waa ayadana waa tools-ka. Waa tools page ay leedahay. oo halka aad ka soo qaadan lahayd yani tools-ka aad markaas ku dhaqdhaqaaqi lahayd oo kale. These are the tools. Marka all these tools hadba meesha aad ka soo qaadanaysaa. toolkaas leedahay wuu ku anfici karaa ama waad ku shaqaysan kartaa, ayaad soo qaadanaysaa. halkan wuxuu kuugu cabiri doonaa pips-ka ayuu kugu xisaabin doonaa. halkan waxaad dooranaysaa lacagta aad rabto, aad dooranaysaa pair-ka, the number of pips, kadib waxaa leedahay calculate, asaa marka kugu xisaabinaya. Okay, so marka shantaanba afartan yani waxaad ka dhex heli kartaa Premier Connect inaad ku dhex tiragarayso accountii synthetic aad soo furatay, inaad wax ka dhex barato online aad ka dhex samayso, inaad ka dhex isticmaasho toolskii markaas aad u baahan tahay oo kale, ama inaad timaado qaybta tan community aad samayso, waxa loo yaqaan engaging aad samayso oo bulshadii aad la wadaagto aragtidaada suuqa, aad wax soo boos garayso. sidoo kale waxaad daawan kartaa website-yada ugu afka dheer sida Bloomberg oo kale ayaad daawanaysaa.
okay marka waxaan isleeyahay FX Primus waxay noo soo gudbisay macluumaadkii ugu dambeeyay iyo programmadii ugu habboonaa. Marka halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa casharkeeni maanta. Waan naga hadlaynay update-kii ay sameeyeen FX Primus oo ahaa in ay noo soo sameeyeen account loo yaqaano Primus Synthetic, kaasoo suuragal inooga dhigay inaan shaqaysano whole the week oo hal maalin fasax aanan gelin, suuqaas weliba free ka ah manipulations iyo newska. Sidoo kale programka wuxuu ahaa wax loo yaqaano Primo Connect oo isaguna inoo lahaa faa'iidooyin fara badan, kaasoo aynu ku helaynay wax loo yaqaano loyalty coin, kaasoo markaas redeemable aan la soo bixi karno ama kaashaan usoo qaadan karno haddii aanu doono aanu ku tiradgarayn karno. Sidoo kale waxaanu ka helaynay barasho learning ah iyo inaan website-ka dhexdiisa aanu ku dhex samayn karno trading. casharkan maanta halkaas ku egyahay. Thank you very much for your listening.